aan lagu qabtay kulan muhiim ah oo ku saabsan dardargelinta doorashada golayaasha deegaanka Puntland. Shirka waxaa shirgudoomiyey madaxweynaha Puntland Sir Cabdulaahi Dani. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa la fadhiyey. Waxaa kasoo qayb galay shirka James Wan oo UN-ka ergeyga gaarka ah ee Soomaaliya, safiirro ay ku mid yahay safiirka Mareykanka, Ingiriiska, Sweden iyo saraakiil iyo madax kale oo ka socota iyaguna Norway iyo IGAD iyo African Union intaba. Waxaa kaloo shirkaga dhinaca kale dhinaca dowladda joogay, wasiirada ay sidoo tooska shaqadooda ay u tahay ama ay u qusayso doorashooyinka golayaasha deegaanka ka dhici doona iyo guddiga doorashooyinka ee Puntland ee TPEC. Waxaa guddiga doorashooyinka uu soo bandhigay oo shirka ku soo bandhigay sida ay farsamo ahaan iyo shaqo ahaanba ay diyaar ugu yihiin inay qabtaan doorashada golayaasha deegaanka Puntland iyo inay hawshii hadda si fiican ay u socoto. Hadda assessment-kii ama sahankii ugu horreeyey ee degmooyinkii laisla qaatay ay ku sameynayaan, dowladdana waxay soo bandhigtay sida ay uga go'an tahay barnaamijkan golayaasha deegaanku inuu ka dhaco Puntland, inay ku dhaco jawi xasiloon oo loo dhan yahay oo lagu tartami karo, inay ka go'an tahay inay la timaado dhinaceeda waxay commitment-iga ay gashay inay ka dhabayso hadday tahay midda amniga iyo midda dhaqaalaha iyo mid siyaasadeed intaba bay soo bandhigtay. International beesha caalamkuna safiiradu dhammaantood waxay ka hadleen oo ay isla qaateen inay dhinac garab taagan yihiin doorashada golayaasha deegaanka Puntland ee dhaqaal ahaan iyo siyaasad ahaan intaba. waxaa kaloo hoosta la iskala xariiqay oo laisla qaatay Puntland iyo beesha caalamkuba in doorashada golayaasha deegaanka ee Puntland ay muhiim u tahay daadejinta awoodda iyo khayraadka iyo hirgelinta nidaamka federaaliga ah ee Soomaaliya ay qaadatay. haddii barnaamijkana uu ka hirgelo Puntland sida loogu talagalana, waxaa la isla qaatay inuu meel kasta oo kale oo Soomaaliya uu ka hirgeli lahaa.